galabta iyo wararka v o a na dhegaystayaal, waxaa ka mid ah waraysi ku saabsan caalamka oo laga xusayo maalinta xanuunka dhimirka. Waxa ugu weyn xanuunka loo yaqaano skizofrenia oo ah xanuunka dhimirka, xanuunka sikosiska oo isna la mid a oo ah xanuunada dhimirka adduunkuun baynu la midnahay. 10 qofka adduunka waxaa la dhahdaa hal qof ayaa xanuunada sii daran. waxaad kale oo dhegaysan doontaan barnaamijkii ilayska v o a oo ku saabsan soo badashada maktabadaha ee deegaanada soomaalida. waxyaaba ka faa'iida waxaa ka mid ah inaan wax buwaag akhriyay, dareemayna aniga inaan wax akhri karo, hami yeelo karo, waxna soo saari karo. qofka markuu wax akhriyo maskaxdiisa way furfurmaysaa, wuxuu ogaan karaa inuu wax qabsan karo, dhiirigelin ayuu helayaa. qodobadaasi iyo warar kale ayaan idiin haynaa, balse intaasi oo dhan waxaa ka horeynaya warkii caalamka oo aan idiin akhriyay. saacadihii hore ee isniinta maanta ah, duqeymo xooggan la beegsaday magaalooyin ka tirsan dalka Ukraine, kuwaasi oo sababay in dad rayid ah ay dhintaan islamarkaasina jaray adeegii korontada, waxayna tani u muuqanaysaa in ay tahay aargoosi kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu ku dhawaaqay in qaraxii burburiyey buundada isku xirta Ruushka iyo Crimea uu ahaa weerar argagixiso. gantaalaha kruuska ayaa lagu garaacay waddooyinka mashquulka badan, jardiinooyinka iyo goobaha dalxiiska ee bartamaha magaalada caasimadda ah ee Kiyev, taasi oo ka xoog badnayd xitaa weerarkii ay ciidamada Ruushku ku doonayeen inay ku qabsadaan magaalada markii uu bilowday duulaanka dalkaasi Ukraine lagu qaaday. qaraxyada ayaa laga soo wariyey magaalada Lviv, Chernobyl iyo Zhytomyr ee galbeedka Ukraine, magaalooyinka bartamaha ee Dnipro iyo Kremenchuk oo ku yaala dhinaca bartamaha Zaporojia oo ku taala koonfurta, iyo sidoo kale magaalada Kharkiv ee ku taala bariga dalkaasi Ukraine. madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelenski ayaa sheegay in weerarka la qaaday saacadaha saxmadda ama mashquulka badan ee waddooyinka uu ahaa mid si ula kac ah loo qorsheeyey in lagu dilo dad rayid ah islamarkaasina lagu jaro adeegii korontada. ra-iisul wasaarihiisa ayaa sheegay in ilaa 11 xarumo muhiim oo kaabayaasha dhaqaalaha ah gantaalaha lala beegsaday, kuwaasi oo ku kala yaalay ilaa 8 gobol, taasi oo meelo badan oo dalka ka mid ahna ka dhigtay in biyihii iyo korontadiiba ay ka go'aan. ra-iisul wasaaraha dalka Maleeshiya ayaa isniinta maanta ah kala diray baarlamaanka dalkaasi, taasi oo u saamaxaysa in la qabto doorasho waqtigeedii laga soo hormariyey si uu dalkaasi dib ugu helo xasilooni siyaasadeed iyo weliba xilli uu waddanku kasoo kabanayo culayskii COVID-19 iyo fadeexad musuqmaasuq oo balaayiin dollar ah. falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in doorashooyinku ay qabsoomi karaan 7 gudaheed marka ra-iisul wasaare Ismaaciil Sabri Yacquub uu ku dhawaaqo ayna u badan tahay in la qabto bisha soo socota ee November. doorashada ayaa qorshuhu ahaa in la qabto bisha September ee sanadka dambe, laakiin Ismaaciil ayaa wajahayay cadaadis xooggan oo kaga imanayay xisbigiisa UMNO oo dalbanayay in baarlamaanka uu kala diro si uu u helo aqlabiyad buuxda uu ku hogaamiyo dalka. guddiga doorashooyinka ayaa maalmaha soo socda shaacin doona maalinta la qabanayo doorashada waqtigeedii laga soo hormariyey. ugu dambayntiina, dibadbaxayaasha Iiraan ayaa 7-ka 4-aad sii wada dhaqdhaqaaqyada ay kaga soo horjeedaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah, inkastoo ciidamadu ay isticmaaleen sunta dadka ka ilmaysiisa, waxayna wararka isniinta maanta soo baxaya sheegayaan in hub culus loo adeegsaday gobolka ay kurdiyiintu ku badan yihiin ee waqooyi galbeed dalkaasi. kooxda u dooda xuquuqda kurdiyiinta ee Hengal ayaa ku eedeysay maamulka inuu adeegsaday hub culus oo ay ku jiraan duqeymo iyo rasaas xaafad ka tirsan magaalada Sanadaj ee waqooyi galbeed, sheegashadaasi oo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ugu baaqay in dadka ajnabiga ah ee booqanaya dalkaasi ay ixtiraamaan shuruucda Jamhuuriyadda Islaamiga ah xilli dalkaasi kusii kordhayaan dibadbaxyada looga soo horjeedo dowladda Iiraan, kuwaasi oo Tehraan ku eedeysay inuu ka dambeeyo waxay ugu yeertay cadow shisheeye. bishii lasoo dhaafay, Iiraan ayaa sheegtay inay xabsiga dhigtay 9 ruux oo u dhashay wadamada Yurub, kuwaasi oo ay sheegtay inay door ku lahaayeen kicinta qalalaasaha ka dhashay dhimashadii Mahsa Amini. afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa intaa ku daray in Iiraan ay tahay waddan ammaan ah, islamarkaasina ay ka filayaan ajaaniibta dalxiiska iyo arrimaha ganacsi u tagaya dalkaasi inay ixtiraamaan shuruucda waddankaasi. warka dunidana dhegeysta la soconaysaan waa laanta afka soomaaliga ee v o a oo si toosa idinkaga imaaneysa Washington. aynu ku horeyne, toddobaadkii hore magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qaraxyo ay ku dhinteen dad ka badan 20 qof, kuwaasi oo sidoo kale burburiyey dhismayaal iyo goobo ganacsi oo ku yaala magaalada. qaraxyada ayaa loo adeegsaday 3 baabuur oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa,
haddaba nadiifin iyo dib u dayactir ayaa lagu bilaabay dhismayaashii ku burburay qaraxyadii, sida uu ku soo waramayo wariyaha v o a Xuseen Xasan Dhaqane. qaraxyadii beledweyne ka dhacay maanta oo kale toddobaadkii hore khasaaraha dhimasho Kasuku waxaa jira burbur lixaad leh oo soo gaaray dhismayaasha deegaan iyo ganacsi inta u dhexaysa saldhigga booliiska iyo xafiisyada dowladda. Ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan oo kaashanaya qaar ka mid ah dadka beledweyne ayaa burburka dhismayaasha iyo haraadiga gawaaridii qaraxa loo adeegsaday waxa ay bilaabeen inay ka qaadaan bartamaha magaalada si mar kale magaalada bilicdeeda dib ay ugu soo laabato, sida uu v o a u sheegay Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan. Marka annaga ka dhallinyaro ahaan inaynan nabaqdin gelin oo burburkoodii aan la daawan ayaa qorshaheena koowaad ahaa, maadaama dhallinyarada gobolka aan nahay, magaaladan annaga iska leh, dad kale oo meel kale nooga imaanahay ma jiro. Marka ayaga waa u farxad in burburkii ay geysteen oo muuqdo saacad walba iyo maalin walba. Marka yacni maaragtay iska qaadno qashinka iyo dhibaatooyinka ay iyagu ay geysteen. Runtii waxa aan soo qaadaynay waxaa ku jiray hilbaha dadkii ayagu ay qaraxyada usoo dhiibeen oo gogo-ay. Waa qaadnay qashinkii, welina waan ku jirnaa hawsha hagaajinta nadiifinta ilaa iyo meel walba ay burburiyeen inaan qashinka ka qaadno ayaan ku howlannahay insha allah. Haddana waxaan nadiifinay aargada iyo meeshii goobtii qaraxii hore uu ka dhaxay inta ka dhexayso oo loo yaqaano aagga daljirka bacadlayaasha ragga iyo weliba maxaa tiraadaahay cajiin loo yaqaano aagaas. Hadda waa ujeedaan waa nadiif, ganacsatadiina dib bay usoo noqdeenoo waxoodii bay ka kawsanayaan siday markii hore ahaayeenba ka dhiganine, bal hadda in aan la muujin niyad jab, in aan la muujin oo ay ku ganacsadaan oo ganacsigooda dib ay usoo celiyaan ayaan rajaynaynaa. Inkastoo muddo hal toddobaada laga joogo qaraxyadii beledweyne ka dhacay, haddana weli ciidamadu heegan ayay ku jiraan, gaar ahaan buundooyinka magaalada laysaga gudbo. qaar ka mid ah dadkii ganacsiga ku lahaa bartamaha magaalada dib ayay ganacsigooda u furteen, kuwana waxay ku howlan yihiin dayactirka dhismayaashii ka burburay, sida uu sheegayo Cabdulaahi Cabdiwaaxid oo ka mid ah ganacsatada beledweyne. Alxamdulilah, waa aad aan fiicannahay. goobaha ganacsigana waxaa ka socda dayactir. aniga waxaan deganahay meesha oo dadka reer beledweyne u yaqaano daljirka Dahsoon. meeshaas waxaa ku yiilay suuqa oo elektriga magaalada ama suuqa mobeelada laga iibsado oo wixii koronta ku shaqeeya laga iibsado, bacadlaha ragga, baqaaro oo ganacsi oo kaloo fara badan, dayactir xoogana hadda ka socdo. meelaha qaarna in la dayactira ma sahlano, in dib aas-aaskii looga soo bilaabo oo dib loo soo dayactiray noqonaysaa. laakiin anika shaqsiyan qolkayga waa dayactiray, 3 bir ka hor aan dayactiray, wuu fiiqmay, dib aan ugu celiyey, daboolkii dib ugu celiyey. hadda maantana waxaan rabay inaan shirkadda korontada ka imid inaan korontada soo deysto. haddii ay isoo rogashay shirkaddu maaragtay gurga inday baartay in koronto lagu dayi karo ay soo cadaato. markii alxamdulilah, dee qofta hadday nooshahay maaragtay waa way soo noolaanaysaa. laakiin meeshaan masiibo ilaahay xaalkeeda garanaya ka dhacday. hadda qof bilow aadan aysan maaragtay inday ka warbixdo aysan warbixin kusoo koobi karin. goobaha ganacsiga kugu dhow dhibaato ama khasaare intee la iga gaartay? wallaahi hadda suuqa aniga aan joogo oo haddaan ku sheego suuqan elektriga ah iyo bacalihii ragga iyo hadda goobtan aan ila joogtid, waxa ka fayo waa 2 dukaan. midkan aniga joogo macnaha guri ahaan u nool, gurigii wuu fiiqmay laakiin derbidiisa derbi dhagax ahaa, bulukeyti ma ahayn, guri ahaanu u nool yahay. dan si dib yaraan ku daanday daboolkan dib ugu celiyay, laakiin kuwan kale way wada dumeen in dib loo soo aas-aaso oo dib loo soo dhiso waaye. maaragtay way wada dumeen guryahaasi. wax hadda maanta iyo beri iyo beri dambe dayactirkooda ku dhammaanaya ma ahan, wadda wax waqti lagu yaro 2 bilood qaadanayo. Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish ayaa waxa uu sheegay in kan dhallinyaro ahaan ay mar walba u taagan yihiin hagaajinta iyo bilic soo celinta deegaanka qiimo walba oo uga baxa. saacad walba waxay geystaan, waxaan la daba joognaa booyad biyo ah iyo baabuurtii qashinka laga qaday. halkan hadda aan taaganahay waxaan ka qaadnay 7 kaariko oo qashin ah oo iskugu jiro birihii gawaaridii dadka ay ku dhibaateynayeen ay qarxiyeen iyo waxyaabihii soo ruqruqay ee ganacsatada goobaha ganacsiga ay halkaas ahay kasoo daatay iyo guryihii dumay qashinkii yacni kasoo daatay. 7 gaari oo ka mid ahaan qaadnay, 15 kaariko oo qashinaan ku qiyaasnayna waa inoo yaalla, waan qaadan doonaa hadduu leh raali ka dhigo. waxaa jiro calaamad oo looga ah oo jaakadaho annaga lagu garto oo haddaan dhallinyarada nahay aan leenahay. sidoo kale magaalada gudaheeda dee wixii hanti yahay oo dhan maadaama ay burbureen, waxaan
aan soo iibinay oon dib usoo iibinay oo fargeetooyinkii iyo maxaa tiradaah badiiladii sidoo kaleeto iskoobayaashii aan dhulka ku xaaqaynay waxaan soo iibsanay galoofiskii iyo maxaa tiradaah face maskii dhan walba si anaga naftarkeena aan wax noo soo gaarin intaas oo dhan waxaan ka sameynay jeebkeena dan dhalinyaradana contribution aan sameynay dadku isku mid maaha qof ganacsada ah oo dadkan ganacsatadan ganacsigeeda uu ka burburay oo weliba isagoo gurgiisii burburay oo aan ognahay ayuu wuxuu nagu taageeray inuu contributionka uu ka qayb qaato dhaho hortaydana wax looga qabto goobahaasoo dhanna wax laga qabto sidaasoo kaletood ayaan contribution aan kasoo aruursanay ganacsatadeena kala duwan weliba qof qof dhifaho aan aadnay oo aan ku ognahay naxariis iyo damqashoyin inay yacni maaragtay dadkooda waxyaabaha hor yaalo oo dhibaayo ayaa wax yaroo kaalmaa ka helnay dhankan hadda qashinka kale ee dhiman ee faraha badanana dowladda hoose iyo maamulka gobolka ayaan ka sugaynaa insha allah oo ka rajaynaynaa inay iyagana naga garab istaagaan xuseen xasan dhaqane v o a beledweyne guud ahaan dunida waxaa maanta laga xusayaa maalinta caalamiga ee xanuunka dhimirka waxaana xuskani uu imanayaa xilli meelo kala duwan oo dunida ah ay ka jiraan abaaro colaado sicir barar iyo weliba xaalado kale oo saameyn ku leh nolosha bulshada haddaba waa sidee xaaladda xanuunka dhimirka ee bulshada soomaalida ah maxay yihiin noocyada inta badan la soo darsa ama ku dhaca wariyahayaga cabdixakiin maxamuud shirwac ayaa arrintan ka waraysay doctor cabdiraxmaan xaaji cali gurguurti oo ah dhakhtar xanuunka dhimirka ah oo ka howlgala magaalada boorama noocyada qaar waa sahaala sida xanuunada murugada xanuunada walbahaarka anxiety-ga iyo depressionka waxaa ugu daran xanuunada psychosiska xanuunada dhimirka ee waaweyn iyo isku sirsireynayada iyo bipolarka saddexdaa xanuun ayaa ugu daran kuwa caadiyan soomaalida dhibta ku haya ama ay soomaalida waalidaba utaqaano waa kuwa weeyaan waxa ugu weyn xanuunka loo yaqaano iskusifrenia oo ah xanuunka dhimirka xanuunka psychosiska oo isna lamida oo ah xanuunada dhimirka labada xanuun ayaa ugu badan oo adduunkun baynu lamid nahay 10 qofba adduunka waxaa la dhahdaa hal qof ayaa xanuunada sii daran halka 4 qofba hal qof ay kaga dhacaan xanuunada werwelka iyo walbahaarka iyo qulubka waa maxaa keena ama inta badan ku dhaliya in xanuunada aynu sheegayno ama iskizofreniyada ha noqoto ama kuwan kale depressionka ama qulubka iyo werwarkii walbahaarku ay maadaan maxaa soomaalida ku keena oo ku dhaliya adduunyada un baynu lamid nahay waxaynu ku keeni karaa biological ayuu kaaga iman karaa qofka waarigka ama qofka wanaagsan qofka xanuunsanayo iyo haddii uu maxuu kaga iman karaa haddii ay jug ay medicinka gaaday wuxuu kaga iman karaa qaabay kusoo dhalan karaan qaarkoodna waxa uu ku dhacaa da-da ugu dhanyarsan 18-30 waxa uu kaga iman karaa xagga arrimaha bulshada waxaa sii xoojiya ka dhacaan dhulalka abaaruhu ka dhacaan dhulalka dalwaduhu ay ku bidan yihiin sida qabriga iyo xashiishada iyo waxyaabahaas oo dhan wagag marka laga yimaado qofka xanuunku ku dhacay ama xanuunsanaya de bulshay la nool yihiin dadkeenni oo intaa badan bulshay ku dhex jiraan bulshadaasi ay la nool yihiin gaar ahaan ama waxaan afka caafimaadka lagu yihaha caretakers iyagu door noocoya ka qaataan qofkaasi daryeelkiisa iyo ilaalintiisa waxay ka qaadanayaan intii awooddooda way ka qaadanayaan laakiin dadka soomaalida oo dhan meel kastay joogaan waxaa inoogu daran qofkii xanuunsan waa la fafuqayaa waa la dhibaateynayaa waa la halkii laga soo dhaweyn lahaa ee loo naxariisan lahaa ama dadka caafimaadka loo geyn lahaayay meelo kale la aadayaan xuquuqaa ugu daran waa gartay doctora waxaa jira marka maaraynta xanuunada maskaxda laga hadlaya soomaalida marka laga yimaado daawooyin iyo dee in meelo gaara la geeyo waxaa jira in silsilad lagu xidho oo qofkii oo tusaale ahaan xanuunkiisiba aanu badnayn inta meel lagu xidho silsilad kadibna lagu xidho ama lugta laga xidho ama meel kaleba loogu xidho silsiladaasi qofkaasi inuu bogsado ama maskixiyan dego ama inuu xanuunkii kasoo kabsado door noocoya ka qaadataa xal ma tahay se maxaan ku idhahdaa xanuunkii ma kicin karaysa silsiladu waa uga sii daraysaa xal maaha waa uga sii daraysaa xaaladiinba kasii daraysaa adduunka oo dhana waa laga jeesay oo free jail ayaa lagu shaqeeya qofka silsilada laga furo in silsilada laga furo oo qofka la waraysto lasoo dhaweeyo
xaaladiisa consani loo sameeyo oo lala taliyo ayaa ka fiican dirada guxiriyaha. Waan gartay. Soomaalida haddaynu eegno, maahmaahbaa jirtaba ay dee inta badanba soo qaataan oy soomaalidu ay adeegsadaan oo ay yidhaahdaan qof waashay ama nin waashay uu ladnaadamay uu bogsaday male. Xanuunkan horta ma laga bogsadaa? Se maahmaahdaasi ma xaqiiqa ay nolosha soomaalidu ay soo xaqiijiyeen ba mise waa wax mala awaal oo la sameeyey? Waa mala awaal iyo ku socda dadka ay kala dhex maraan gaabka ah waxa weeyaan waa laga bogsadaa, boqolkiiba sagaashu waa laga bogsadaa. Waan gartay. Markaynu eegno sida ay warbaahintu qortay iyadoo soo xiganaysa hay-adda caafimaadka adduunka ee w h o gaar ahaan barnaamijka ololaha ama kahortaga waxaan la yidhaahdo inay dadkii qudha iska jaraan, waxay xusayaan in 11 ka mid ah 100,000 qof ee qaaradda Afrika ku noolba ay qudha iska jaraan ama isdilaan. Maxaa keena in qofku uu qudha iska jaro ama uu isdilo isagoo maxaan ku yidhaahdaa isagoo naftiisa isdhaafiyo? Weri aad ayaan kuugu raacsanahay warbixintaas, waa ruuqay soo baxday weliba warbixinta waxaa maanta lagu daray weligeed afrika mayn gaarin heerkii silku ininka gaaro. Afrika waxaa laga soo sheegay ama la cadeeyey oo la ribootgareeyey inuu isdilku batay. Isdilka waxaa keena waa waxa weeyaan dhulalka abaaruhu ka dhacaan, dhulalka dagaaluhu ka dhacaan, dhulalka shaqala-aantu ka dhacdo, dhulalka conflictiga iskahorimaadyada covid-19 oo isna impactis keenay oo ka tegay informatigii oo keenay dadkii oo qofkii oo xanuunkii uu ku dhacay oo welwelkii iyo depressionkii iyo calaamadihii murugada oo dhan leh oo aan dawo helin oo aan hiir helin oo aan hoy helin ayaa waxa ku qoobantaa inay isbilbado oo jirto. Kaasina wuxuu ahaa Dr. Cabdiraxmaan Xaaji Cali Guurguurte oo u waramayay wariyaha v o a Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay kala diray labada guddi ee kala ah guddiga adeega garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay ansixisay dowladdii hore, isagoo amray in la toosiyo hannaanka loo soo dhisay labadaasi guddi. Labada guddi ayuu ansixiyey aqalka hoose ee baarlamaankii 10aad, waxaana saxiixay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee xilligaasi ma uusan ansixin aqalka sare ee baarlamaanka. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sharci yaqaanada iyo aqoonyahanada ku sugan magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay siyaabo kala duwan uga hadlay sharci ahaanshaha kala dirista guddiyadaasi. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in madaxweynuhu uu ku saxsanaa tallaabada uu qaaday. Sababta waxay ku caddahay qoraalka madaxtooyada ka soo baxay, dee waxa weyaan shuruucda waa in labada golaba ay soo maraan aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka. Marka sharci kasta oo labadaas meelood aan isku soo raacin haddee maba dhammaystirna. Madaxweynuhu waxay ila tahay arrintaa inuu ku saxsan yahay. Waxa la samayn karo had in la sameeyo ay tahayna in dib hawshii loo soo bilaabo, lagana maxaan ku raahdaa gungaaro si fiican loo daraaseeyo baarlamaanka iyo aqalka sare iyo aqalkan shacabkabana si fiican ugu doodaan marka ay soo gudbiyaan golaha wasiirada, xubnihii ay soo gudbiyaan. Marka hadda waxaa loo baahan yahay in meeshii hore laga soo bilaabo, golaha wasiirada ay soo gudbiyaan, baarlamaanka la keeno si fiican ugu doodo, marka labada aqalba isla ogolaadaan oo saas madaxweynaha loogu gudbiyo ayaa loo baahanhaya. Sidoo kale Professor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Daqare oo bartay sharciga ayaa sheegay in muddo dheer aanu dalku lahayn adeeg garsoor oo shaqeeya iyo guddi musuq maasuq oo sifo sharci ah ku dhisan. Horta muddo dheer waxaa jirtay inaan waddankan uusan adeeg garsoor oo sax ah lahayn oo maxkamadii dastuuriga ahayd maqnayd oo runtii uusan si fiican oba sifa sharciya aan loo dhisin baa muddo dheer jirtay. 2012 waxaa dhacday markaa iyadoo dalku kala qaybsan yahay oo runtii ay baloomi ka jirto siyaasadeed iyo mid kale oo aafooyina ayaa si dabcan boobsiisa wax loo marsiiyey. Aqalka sare aan jeclahay in la marsiiyey, laakiin aqalka sare waxa ka soo saaray documenti inay arrintaa sharci darro tahay. Marka madaxweynaha soo taa cuskanaya ayaa wuxuu amray in labadaa guddi laga saaray meesha oo la kala diray, islamarkaana xukuumadda uu madaxweynuhu ku amray in bisifa sharciya loo soo maro samaynta guddiga adeega garsoorka madaxa bannaan ee dalkan iyo sidoo kale samaynta guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa
oo runtii dalkan asagan u baahay aad weyn u qabo. Horta saasay ku saabsanayd. Marka waxa weeye waxaan u baahanayba waxay tahay mid ka mid a mashaakilka Soomaaliya la degay waxaa ka mid a garsoor xumada. Meelaha aan doonayno in dowladda Xasan Sheekh ay xoogga saarto waa in garsoor sax ah oo heer federaala dowladda dhexe la helo, garsoor sax ah oo heer mataqaanaa dowlad goboleeda la helo, garsoorayaal sax ah oo heer dowladaha hoose oo degmooyinka ka howlgala in la helo. Arintaas waxaan rajeynayaa inay aad iyo aad madaxweynuhu ugu saxnaa, islamarkaana la joogo waqtigii garsoorka bisifa sharciya si saxa loo dhisi lahaa. Xildhibaan hore Cabdi Bire Jibriil oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa hoosta ka xariiqay inaanu madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu ku qaldanayn in golaha shacabka oo qura uu ka ansixiyo golaha adeega garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Anigu uma arko in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaldanaa in uu golaha adeega garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa uu ka ansixiyo golaha shacabka oo qura, waayo waxaa xilligaa jiray khilaafka xoogan oo u dhexeeya labada guddeen ee aqalka sare iyo midka hoose, taasi ayaana keentay in golaha shacabka uu madaxweynuhu ka ansaxsado. Tan kale waxyaabaha aad aan ula yaabo oo runtii dadka raba inaan dareensiiyo, haddii guddiyada ay qalad ahaayeen xilligaas, maxay u diidi waayeen xildhibaanada golaha shacabka oo maantay badankoodu jooga oo shalay ansixinahayey gacantana u taagahayey inay maanta yidhaahdaan khalad bay ahayd? Horta maxaa u dhin, ma shalay khaldanaayeen mise maantay saxsan yihiin? Aqoon-yahanada Soomaaliyeed qaarkood ayaa qaba in garsoorka Soomaaliya aanu marnaba sal dhigan karaynin ilaa laga helo maxkamaddii dastuuriga ahayd oo keeni karta garsoor madax bannaan, sida uu ku doodayo Doktor Cali Dhuux Maxamuud Maxamed. Kala dirista madaxweynuhu uu kala diray guddigii garsoorka iyo musuqmaasuqa waxaan u arkaa inuu ku saxan yahay, maadaama aan la marsiin labada aqal, marka aan la marsiin ama labada gole markaasi baarlamaanka aan la marsiinin, aqalka sare iyo aqalka hoose. Laakiin sida saxda waxay tahay in la helo garsoor madax bannaan. Haddii madaxweynuhu maanta uu kala diro guddigaas oo berri markuu xafiiska banneeyo kan ka dambeeya isaguna uu kala diro, ma noqonayso wax lagu qanco ama sax ah. Sida saxda waxay tahay in la helo garsoor madax bannaan, taasina waxay ku iman kartaa in la sameeyo maxkamaddii dastuuriga ahayd ee dalka ee iyadu fasireysa sharciyada loo noqonayay, iyadu wixii la isku qabta lala aadayay, marka waxa weyaan iyadu kala saareysay iyo sharciga akhrinay fasireysay. Marka waxaan soo jeedinayaa in la dhisto maxkamaddii dastuuriga ahayd si looga baxo in madaxweyne walba un xeer intuu soo saaro oo ka dambeeyaana uu xeer kale ku baabiyo, si loo helo marka guddi madax bannaan iyo garsoor madax bannaan iyo maxkamad dastuuriya. Waxaa loo baahan yahay marka in dhabaha la qaado oo la dhiso maxkamaddii dastuuriga ahayd, taasaa looga baaqsan karaa. Marka madaxweyne kastaa markuu xafiiska ka tago ka dambeeya ayaa isaguna xeer ku baabiyinaya wixii hadda asagu uu sameeyo. ugu dambeyntii, aragtida Cali Dhuux waxaa mid ka duwan qaba xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo aaminsan in waqtigan baahi weyn aan loo qabin maxkamaddii dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga ah baahi weyn oo hadda ku xiran runtii maba jirto, maxaa yeelay ilaa laga dhisaayo maxkamaddaas waxaa hawsheeda qaban karta maxkamadda sare oo lagu biiriyey xubno kale, oo markay arrin dastuuri ay qaadayso isu beddelaysa maxkamad dastuuriya. Xasan Kaafi Qoyste, V O A, Muqdisho. Weli dhegeystayaal, laanta afka Soomaaliga ee V O A ayaad nagala soconaysaan oo si toosa idinkaga imaaneysa Washington. Galab wanaagsan mar kale. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Elayska V O A. Waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya Maxamed Colaad Xasan. kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij. Toddobaadkii tegay dunida waxaa laga xusay maalinta macalinka adduunka oo ku beegnayd 5-Oktoobar. Maalintan ayaa sanadkan hal ku dheg looga dhigay isbeddelka lagu sameeyo waxbarashada waxa uu ka bilowdaa macalinka. Sanadihii u dambeeyeyna waxaa magaalooyinka Soomaalida kusoo badanayay ardayda wax akrinaysa iyo qaar badan oo ka xiiseeya wax akrinta. waxaa kaloo socda Britain ay magaalooyinka ugu jiraan furitaanka maktabado cusub iyo xarumo buugaagta lagu akhristo. koox isugu jirtay arday, macalimiin iyo aqoonyahanka u ololeeya kobcinta wax akhriska Soomaalida ayaa dhowaan iyagoo ugu dabaaldegaya maalinta macalinka si wada jir ah u akhriyay ilaa iyo 100 buug.
Sheekh Xasan Albasri oo madax ka ah naadiga akhriska ee Raasumaal oo ka mid ahaa dadkii soo qaban qaabiyay buug akhrintan ayaan weydiiyey waxa uga soo baxay boqolka buug ee akhriyeen. Waxa iga soo baxay akhriska buugta markaan akhrinay boqol buug oo aan fiirinay xaaladda Soomaalida maanta ay ku sugan yihiin, waxaa iga soo baxay in haddii loo baahan yahay sida dalalka horumaray sida Jabaanka oo kale in la sameeyo, in ay tahay in laga bilaabo nolosha albaabka akhriska, in la garaaco. Marka akhriska buugta waxaa inooga soo baxay marka la isweydiiyo why, su-aasha la dhaho why nation is fail, maxay ummaduhu u burbureen, dowlado badan ayaa burburay oo awoodi waayey inay baalansi gareeyaan nolosha iyo wasaaradaha iyo waxaha dowladdu ka koobanto. Haddii ay wadhacdaba in dowladdu ay u badato dhinaca difaaca iyo hubka arrimahaas u badato oo ay gacan bidixayso dhinaca dhaqaalaha iyo waxbarashada, waxaa ku imaanaya kalaabsi iyo burbur ummadda noocaasana halaag iyo waxaa u siyaadaya dagaal la sokeeya. Marka si loo helo ummad horumar samaynaysa, waa in la baalansi gareeyaa waaxaha dowladda oo dhan, dhaqaalihii, waxbarashadii, caafimaadkii, siyaasaddii, difaacii ay hal mara sida jaanqaadaan, sida labada garab ee shimbirku u duulaan oo kale. Dadkii ka qayb qaatay akhrinta boqolka buug iyo boqol maalmood waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Nadiif Sheekh oo ah qoraa iyo baare ku sugan magaalada Buuhoodle. Walaalkay maxamed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dabcan naadiga waa naadiga akhriska ee Raasumaal, waa naadi ay kasoo fikireen indheedgarad dalka gudihiisa iyo dibadiisaba joogo. Waa naadi loo kala faa'iideysanayay aaladaha casriga ah. Dabcan naadigan wuxuu socday boqol maalin iyo boqol buug ayuu ahaa hadafkiisa. Alxamdulilaah, waana la gaaray yoolkaasaga ah. Waxaa ku mideysnaa aqoonyahan badan oo daafaha dunida kala joogo. Waxaa lagu kala gorfeeyey buugaag kala duwan oo ka kala hadlaya mawaadiic kala duwan, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada. Naxu Ibraahim oo ka mid ah dadkii ka qayb qaatay ololahan akhrinta buugaagta magaalada Muqdisho ayaa ka warantay dareenkeeda. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaah, waagu salaam walaalkay colaad iyo dhammaan bahda VOF. Dareenkeyguna ma aha wax la soo koobi karo, waan aad ayaan ugu faraxsanahay inaan naadigan ka mid noqdo. Waxyaabaha aan ka faa'iiday haddii aan gudagalo igana lama soo koobi karo waxyaabaha ka faa'iiday. Waxyaabaha ka faa'iiday waxaa ka mid ah inaan wax buugaag akhriyay, dareemayna aniga inaan wax akhri karo, hami yeelo karo, waxna soo saari karo. Qofka markuu wax akhriyo maskaxdiisa way furfurmaysaa, wuxuu ogaan karaa inuu wax qabsan karo, dhiirigelin ayuu helayaa. Professor Cabdalla Masuur wuxuu ka mid yahay aqoonyahanka Soomaaliyeed ee u ololeeya soo nooleynta iyo horey u marinta dhaqanka iyo afka Soomaaliyeed. Barnaamijka Eleyska ayuu uga waramay faa'iidooyinka ay wax akhrintu u leedahay bulsho, qof ama qaran. Akhriska waa waxyaabaha maaragtay astaan u ah akhriska badan, astaan u ah horumarka ummad ay samayso ama qofba aqoontiisa inuu aada u kororsado. Waa akhrin badinta, sidaan ka warqabno jaamacadda, yacni cilmi oo dhan laguma barto, waa qabiyo qofka jaamacad kasoo baxa, cilmigiisi waa qabiyo ayaa la dhihi karaa. Waxaa sii dhammaystira inuu sii wado sii akhriya akhriska badan. Qofkan jaamacad dhiganaynin isagana saas oo kale aqoontiisa si u kororsado. Maxaan ognahay adunweynaha dalalka hore uu maray ijadyowgoodii waa dadka maaragtay uga akhriska badan wixii la qoray, wixii loo qoray. Professor Cabdalla Masuur ayaa qaba in Soomaalidu ay tahay bulsho hadal isugu gudbiya fariimaha, waxaana uu sharaxayaa sababta ay wax akhrintu ugu yar tahay Soomaalida dhexdeeda. Soomaalidu dhan uma lahayn wax akhris. Waa bulshad ku caan baxday, maxaan ku yidhaahdaa, ay isugu gudbiso dhaqankeedii iyo aqoonteedaba tiraab ahaan, qoraal ahaan wax isuguma gudbin jirin. Maxaa yeelay ma lahayn afkooda maaragtay far u gaar ah, ma lahayn af carabigana aada looma aqoonin. Waa qur-aanka iyo diinta unbaa lagu baranayay. Marka maxaan ku yidhaahdaa dhaqan looma lahayn. Waageeni hore intii dugsiyada, iskoolaadka iyo jaamacadaha laga barto unbaan maaragtay ku ekaan jirnay, midoo
oo dhaqan looma lahayn. Tan labaad, haddana lama helaynin buugaag maaragtay la akhrista, lamana aqoonin maaragtay dhaqanka wax akhrinta zaaidka wixii naloo dira mooye. Macalin Bashiir Maxamuud Cabdi waxa uu ka mid yahay barbaariyaasha ubadka ugu gudbiya fariimaha dhinaca telefishinada maxalliga ee Soomaalida iyo internetka. Waxa uu isna ka waramaya faa'iidada ay wax akhrintu leedahay. Akhrisku waa waxa kor u qaada fahamka maskaxda. Waxa uu ku siiya qaab aadan hore u aqoon oo aad ku fahmi karto ama wax ku fahamsiinaya waxyaabo badan oo aadan fahamsanayn markii hore. Waxaa runtii laga helaa khibrad iyo aqoon fara badan, taas oo ay kula wadaagayaan dad hore oo aad adigu arkin lana kulmin buugaag ay qoreen oo aad akhrisay. Ayaad ka helaysaa cilmi fara badan oo aakhirada iyo adduunka labadaba ku anfaca. Waxaad ka helaysaa akhriska warbixinno cusub, wadooyin cusub aad wax ku xallin kartid ayaad ka helaysaa, iyo wadooyin badan oo aad ku gaari kartid guul. Waxa uu kor u qaadaa horumarka naftaada sida kalsoonida, samaynta qorshayaal cusub iyo nidaaminta noloshaada. Markaad wax akhrisid, kalsooni baad helaysaa, sidii aad naftaada ku horumarin lahayd baad baranaysaa. Marka akhriska wax la soo koobi kara maaha. Akhriska waxa uu ku barayaa xasiloonida, deganaanta iyo u fiirsashada kahor inta aadan ficil ku dhaqaaqin. Waayo waa tii xigmaddu ahayd, xaakinku dadka ma dharbaaxo, waayo wuxuu akhriyey oo uu yaqaanaa xeerka ka yaala dharbaaxada. Haddaba akhriska waxaa laga bartaa sida wax loo ikhtiraaco ama sida shay yididiilkiis loo dabagalo. Macalin Bashiir ayaa ka waramaya xigmado iyo hadallo horey looga yiri faa'iidada wax akhrintu u leedahay bulshada. Madaxweynihii saddexaad ee Maraykanka Jefferson ayaa laga hayaa oraah caan baxday oo uu ku yiri keliya kuwa wax akhriya ayaa ah xor, waayo akhrisku waxa uu eryadaa, baacsadaa, dabagalaa jahliga iyo khuraafaad. Qof aan aqoon lahayn wax walba oraah loo sheego waa iska qaadasho. Filosofkii Greek ee Socrates loo oran jiray ayaa la weydiiyey, maxaad ku xukuntaa ama ku qiimaysaa dadka? Wuxuu ku jawaabay, waxa aan weydiiyaa inta buug ee qofkaas uu akhriyey, taas ayaanan ku ogaadaa heerka aqoontiisa, inta buug ee hadba uu akhriyey. Sidoo kale aqoonyahankii Ingiriiska ahaa ee Gilbert White ayaa wuxuu yidhi, buugaagtu kama koobna oo keliya waraaqo inta la isu geegeeyey dhintay, balse waa maskax nool oo mid walba uu ka soo baxay cod. Marka aad kala furto buugga, waxa aad maqlaysaa codad kala duwan oo ka kala imanaya dadyo kala noolaa, qarniyo kala gedisan. Kadibna waxaad dhegaysanaysaa sheekooyinkoodii, xigmadahoodii iyo aqoontoodii. Yaad buuggaas engegan ka dhegaysanaysaa, ilaan wixii la qoraa qaruuma haree muxuu hadal qiimo leeyahay ayaa laga hayaa abwaan Soomaaliyeed. Xigmad carbeed ayaa odhanaysa, maa kutiba qarra wamaa xufida farra, wixii la qoro waa kaydsamaan, waa haraan, waa nagaadaan. Wamaa xufida farra, wixii la xafdiyana waa kaa lumaan. Falaada waxaanu lagu tiriyaa dad oral society ah, dad hadal badan, dad hadal badan. Waxaad arkaysaa bas baa la saaran yahay, dadka ajaanibta ah saaran, nin walba buug ayuu ku foorraa u akhrinaya. Soomaalidana laba hadday yihiin baskii oo dhan iyaga haysta, war yaa barigii sheekada iyo waxa ka dhex yeeray waad yaabays. Sidaas daraaddeed, si aan jahliga uga baxno, waxaan ku boorinayaa dadka Soomaaliyeed oo lagu tiriyay dadka akhriskooda uu aada u yaryahay in ay ku baraarugaan kaydkan aqooneed ee qarniyaal qornaa ee xigmaduhu ka buuxaana wax fara badan oo naftiisa u baahan tahay adduunka iyo aakhirada labadaba uu ka helayo in akhriska loo soo jeesto, gaar ahaan ilmaha dhallinyarada iskuullada dhigata ardayda. Waxaan ku boorinayaa in ay dabeecad ka dhigtaan naftooda inay u baraan. Ninkii aqoonyahanka wuxuu yidhi, weligay ma seexan buu yidhi, aniga oo aanu buug ii saarneen, laabta ii saarneen, suu akhrinaya macnaha. Marka waxaan kula talinayaa in akhriska la badiyo oo meelaha buugaagta la tago oo buugaagta la akhriyo. Xigmad baad ka inta buugaad hadba aad akhrisid ayaa aqoontaaduna la ekaanaysaa. Intaas ayaan dhegeystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii ilayska v o eda. Ciddii uu seego waxay ka dhegeysan kartaa bogga aan ku leenahay internetka iyo boggeena Facebook. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waa Maxamed Colad Xasan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.